nala qaada dhigay oo nala hufay miisaaniyadda idin hor taallana soo ansixiyey. Waxa kale oo iyaguna xusid mudan hay-adaha dowladda ee faraha badan iyo ciddii budget ka qaadata dowladda oo iyagana waqti dheer aan wada qaadanay oo ka soo wada shaqaynay oo aan wax meel isla dhignay. Waxaan ka cudur daaranayaa inaanan baahiyahoodii oo kale dhan aanan wada dabooli karin. Baahida waxaa lagu daboolayaa waa dakhliga. Dakhliga ayaa wax maamula. Waxayse iga aqbaleen marba wixii aan isnidhi dhiisha gunteeda ama xeerada gunteeda ayuu ku jiraa, ayaan isla aqbalay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Mudane guddoomiye, intaa haddaan uga gudbo, waxaan doonayaa wax yar inaan ka sheego miisaaniyaddii 2017 oo gabagabo ku dhow, maanta waa 20 November, inay soo gabagaboodo waxa ka hadhay 2-10 bil. Qoondihii loogu talagalay miisaaniyaddaas waxay ahayd 260 milyan ayay ahayd. Adduunka markaad garab dhigto dowladaha aan isku xajmiga nahay ama isku dhaqaalahaba nahay, aad iyo aad bay hooseysaa. Laakiin markaad eegta halkan ka nimi, waxa weeyaan wax lays odhan karo, tallaabooyin baa la soo qaaday. Meeshaan ka nimid marka la eego 260-kaasi waxay leeyihiin 3 qaybood. Qayb gudaha dalka ka timaada, waana qaybta ay tahay mar walba inaan isha ku hayno. Qaybta gudaha ka timaada waxaa ku jirta qayb kale oo kab ah oo miisaaniyadda lagu kabo oo dibadda ka timaada oo bilateral waxa la yidhaahdo lagu siiyo. Qaybta 3aad waxa weeye qaybta mashaariicda multilateralka ah ee mashaariicda dalka la keeno lagu sameeyo. Waxay kala ahaayeen qaybta dakhliga aan ugu talagalay inay ka soo baxdo 370 milyan ayay ahayd, oo ka mid ah 260 ilaa iyo 830 milyan ayaan ugu talagalay inay noqoto kab bilateral ah oo wadanada qaarkoodina siiyaan. Inta kasoo hadhay oo 580 milyan waxaa laga filayay inay mashaariicda noqoto. Maxaa markaa ka hirgalay arrimahaas? Waxaan u malaynayaa taasi inay tahay mid aad iyo aad u qurux badan in isu ogaano, balada tallaabooyinka qaadnay iyo tallaabooyinka laynooga baahan yahay inaan hore usii qaadno. Halkii laynaga doonayay 370, inkastoona sanadkii weli dhammaan, haddana malaha iyagu wuxuu yahay sanadku markuu dhammaado inay noqon doonto 132, halkaa markaa waxaa isdhimaya 5 milyan. Tallaabooyin waaweyn baan soo qaaday, saad arkaysiin, wax yar baa inaga dhiman. Waxaasina waxay ahayn cashuurihii aan ugu talagalay in laga qaado, cashuurta gadista iyo cashuurta telecommunicationka saad ogtihiin. Taasina weli wadahadalladii baa noo socda. Hadday markaa taa wax kasoo baxaan, hadday taa wax kasoo baxaan, waan markaa inoo suurogelaysaa inaan 370 isla gaadhno. Arrinta kale dibadda aan ka sugeynay ee bilateralka ah, budget supportka loo yaqaano, ama dhammaystirka budgetka miisaaniyadda, 830 sugeynay, 40 baa yimi. Runtii in ka badan baa timi, laakiin usluubta budgetku waxay ku tilmaamaysaa intaasoo milyan oo dheeri haddaad hesho, dee wixii budgetka ku jiray unbaad ka isticmaali. Haddii baahi weyni timaado, dib baa baarlamaanka loogu soo noqon. Marka lacagaha yimi ee aad idinkuba maqasheen oo aan idinka qarsoonayn, wixii markaa aan ka isticmaali karnay ee budgetka ku jiray ayaa soo gelinay. Marka waxa xusid mudan dakhliga gudaha ay naga soo gelaya oo ay tahay inaan kaga kaaftoono waxa dibadda ka yimaada oo budgetka lagu kabo,
wuxuu kordhay 118. Waana waxaan u maleynayaa waa koboc wanaagsan weeyaan. Sanadka soo socda inay ta ka sii fiicnaato ayaan ku tala jiraa. Waxaan doonayaa dhowr arrimood oo ka soo baxaya budgetka halmuceedyada aan u bixiyay inaan idin la wadaago. Ka koobaad waxa weeye sanadkan 2017-ka 18% ayaa korodh yimi dakhliga gudaha ka soo baxay. Arrinta labaad dakhliga gudaha ka soo baxay iyo kabida waxa marka la isku daro waxay ka fargareynayaan ama ay daboolayaan 177 dakhligeena gudaha ka soo baxa. Macnuhu waxa weeye markaan eegno kharashka joogtada ah ee loo baahan yahay in lagu rangareeyo waddankan 7-7-3-2 ayaa weli inaga dhimanay. 3-2-kaasi haddaan intaa kor u kacno sanadkan waxay noqon doontaa inay suura gasho kharashka joogtada ah ee inagu baxa markaan kharashka loogu talagalay horumarka halkan iska dhigno. Ka joogtada ah ee ama ah mushaharaadka ama ah hawlgallada lagu hawlgelayo inaan dabooli karno ayaa laga yaabaa. Waana ku soconaa, haddaan sidaa ku socono aan ku sii socono. Waxa kale oo ka soo baxay sanadkan inaanay jiri doonin wax dayn ah oo ku biirta daymihii hore ee laynoogu lahaa gudaha laynaga lahaa. Waa tan maalinta hore idiin sheegay, ilaa 26 million ayaa meel ku yaalla oo waxaanan u bixiyay kolay ku jira oo baarlamaankii hore ee shaqeeyey lacagtoodii ku jirto dowladda ku lahaayeen dad kaloo shaqeeyey oo aan mushaharooyinka qaadan ku leeyihiin dad fara badan ay wax ku leeyihiin oo ilaa 26 million ayaa meel ku xidhan. Annaga iyo IMF-ka iyo SAP-guna aan heshiis ku galay inaan waxba lagu darin. Waxaa sharaf yahay inaan idiin sheego inaan waxba ku darsamayn macnaheedu yahay waxa la wixii kharash baxaya ee sanadkan la galay in sanadkan la bixin doono haddii ay beedmo marka ay timaado aakhirka December. Mudane guddoomiye, waxaan doonayaa inaan idiin sheego dhowr arrimood ayuu ku salaysan yahay miisaaniyadda ama ay ku salaysan tahay miisaaniyadda 2018. Arrimaha dowladda nabad iyo nolol ka go'an in lagu tallaabsado waxna laga qabto oo aan isleenahay waxa weeyaan istaraatiijiyada budgetkeenu ku beeskareysan ama ku salaysan yahay. Kow waxa ka mid ah amniga sidii loo sugi lahaa baa ka mid ah. Dakhliga in la kordhiyo waa lagama maarmaan. Marka wixii dakhli bixin ku baxaya in meel la isla dhigo, wixii amniga lagu sugayo inuu ahmiyad gooni ah inoo leeyahay geedi socodka doorashooyinka hal cod hal qof ee 2020-ka in isagana kharash dheeraada la geliyo, xoojinta habka maamulka maaliyadeed iyo maaraynta guud maamulka guud ee dowladnimo waa arrimaha aad iyo aad budgetkan isku dul taagay. Iyo dib u dhiska iyo horumarinta dalka iyo dadkiisa. Arrimaha halkan kusoo xusay ayaa saldhig u ah budgetka ama miisaaniyadda sanadka 2018. Waa ka warhaysan, waxaa la qiyaasaa sanad walba halka ay dalalku ka taagan yihiin income-kooda ama dakhligooda halku taagan yahay. Banka Adduunka sanadkii 2016 waxa uu qiyaas ka keenay halka dowladuhu kala taagan yihiin, dalalku kala taagan yihiin. Waxaanu soo cadeeyey waxa weeye 70% meelahaas in dadka Soomaaliyeed ay ka hooseeyaan dakhligoodu ka hooseeyo meesha ugu hooseysa